kalaan ka sheekeeyey. Laakiin tan kale oo berigi aan masar joogay, berigi aan masar joogay, taa iyada waa nowcan maa waxaan odhan karaa berigaas nin fiican baan ahaa. Waa intaana adduunye iyo mashaakil iyo guur iyo bakhti iyo beli iyo waxaan mashaakilkana dhagal intaana gelinahayo nin iska yaro fariid waxaan iska ahaa. Qur-aanka aad u akhriya usbuuc kasta, qur-aanka waa dhammayn jiray iga maba, yacni intaan ardayga meesha ka ahaa fi kulli usbuuc laazim qur-aanka waa ina dhammeeyo. anigu xaalad iska fiican ku jiro oo dikrigaygu iska fiican yahay, maan waxaan imid eraboorka qaahira waa saddex iyo siddeetankii weeye beryahaas, dabadeed kutub badan baan intaan iibsaday. Beri baa nin oo aan daris ahayn oo fiican oo xaaji aadan la yidhaha, waa intuu isoo maray buu 300 oo gini isiiyey. 300 waa lacag badan. Waxaan ku gatay kutub fara badan, badan baan ku gatay macrad alkutub intaan tegay. Kulkaasoo anigu karaatiin kutub wata ayaan imid, tigir baan wataa marka. Meeshii markaan imid miisaanka, diyaaradda waa diyaaradda Somali Airlines waay, laakiin kan kontorka jooga waa yar Masriya, wasaaradda meesha ka shaqaysa waay. Miisaanku saaray, lacag badan baa soo baxday. Wuxuu yidhi lacag fara badan oo dee aan ahay, nin buu sheegay intaasaa lagaa rabaa. Ma hayaan yidhi, ma haya markaa inaan ku jeesjeesay u qaatay. Wuxuu yidhi keef, wallahi ma cadi baan. Annagaad marka noo darweysheynaysa, yacni waxa waaye sida Soomaali marka la yidhaha, annagaa noo suufiyeynaysaa miya, yani saasoo kale Soomaali gaani suufi waaye, annagaa noo suufiyeynaysaa miya. Waxaad yeelaysaa buu yidhi lacagta keen, waqti dad badan baa ku daba taagane, annaga lumin waqtiga. Wallahi ma hayaan, ma cadi fulus. Markaasuu yidhi ma sidan rabta inaad ku dhoofto? Haa baan yidhi. Wuxuu yidhi haddaba mid yeel, kutubta aan dhoofinna adiga iska joog, kutubtaada tigirkaaga, ilaa tigirkaaga oo dhanba kutubtana qaadaysa, aan kutubta kuu dhoofinno adiga iska joog. Ma yeelayaan waa inaan dhoofo. Haddaba wuxuu yidhi adigu dhoofo kutubtan ka tagay karatiintan xagga iskaada, ma yeelayaan kutubtan waa inay la dhoofto. Marka wuu xanaaqay markaan saa ku eri, adigu tashtarid calayna, annagaaba hata adoo hadda saas ayaad rabtaa hadda inaan annaga shardina shardi samiya. أتحداك بقول أتحداك ما حن أورن كرنا هذا الصومالي يا عرق وكله عرق وكاس وكله يعني تحدي بأن سمين يا بقول هنا هذا الأذية كتب تاو هذا اللوفي أنا أنا سئ الله أم بيجن قطوع حال وأنا أتحداك إن أنا يكتب تاو هذا اللوفي أنا وأنا تحدي بأن لا يمد مالي إلا وإلا وأنا كتب تاو أنا هذا اللوفي والله هنا أنا وحن أجهي يوحي قدم بيجي ayna jirin. Laakiin Ilaahay muxuu waafajiyey saq dhaxay ahaydo, diyaaraddu waxay baxdaa 6 subaxnimo meelahaas, Talyaaniga ka timaada xamar bay u socotaa. Saq dhaxay ahaydo kutubtii buu meel xagga igaga tuuray, baasaboorkaygii iyo tigirkii baan qaatay, masaajidkaa iska galay, wardigaygii qur-aankaa iska akhristay, habeenkii oo dhan baa iska tukanay. Ilaahay aniga kutubta wada dhoofi baan yidhi, Ilaahay aniga kutubta wada dhoofi, yaana kala harin. Wallaahi diyaaradda counterkeedu waa la xiray, waqtigeedu waa dhammaaday, waa la xiray. Dadkii rakuubka ah meesha fariisteen, aniga wax ii go'an ma jiro. Dabadeedna waxaan iska imid masaajidkii salaada subax baa timid, salaada subax baan tukanay, waa la adimay, waa la aqimay. Dhar waxaan qabay markaas, dharka culimmada iska qabay oo jubbad yaan iska qabay oo dharkan azartay jubbad baan qabi jiray, cimaamad iyo qolon baa tirina tuji salaada. Salaadii baan iska tujiyey. Salaadii markii aan dhammaynay, aan salaadii ka baxay, ninkii igu xigay ee safka fadhiyey wuxuu ahaa nin daabit, yacni darajo sare leh oo askari ah, xidiga fara badan ka muuqdaan ayuu ahaa. Markaan soo fiiriyey, ninkii ilin baa ka socota, waa ooyaya yabki, wallaahi yabki bayna yaday illah, subxaana allah. Markaa baasaboorkayga iyo tigirkana meeshay yeelleen salaada aan ku tukanayay, ilama hadlin. Baasaboorkii tigirkii buu qaaday, wuxuu fiiriyey diyaaradda ay tahay iyo waqtiga ay maaragtay tahay. Wuxuu ogaaday in diyaaradda Somali Airlines tahay waqtigaa baxayso. Wuxuu igu yidhi, ya akhi sheekh, fadilat sheekh, baraka allah fiik, diyaaradda waqtigeeda waxbaa nooga dhiman kow dheh, xoogay qur-aan noo akhri, xoogay qur-aanka noo sii akhri, qur-aanka lan usii akhri, annagu waaba iska jidbaysnaa oo
walaalkay baan u jiwaday isagiina oo hibbu kasii qaaday ninkii wuxuu noqday mataqaanaan amna almatar wax la ilaaha baa jira masaaridu amnigooda xog buu lahaa amna dawla mataarka amnigiisa ninka ugu sarreeya ahaa yani mataarka dhan isaga ugu sarreeya qof hadli kara male buuba noqdayba markii qur-aanka dhammaynay waabay kaxeeyey xafiis kor ugu yaalla oo kuraasi badan taalagu fariisiyey shaah iyo alaab buu ii dalbay wax yar kadib buu baasaboorkii wuxuu yidhi maxaa u samaysan weyday counterka oo miisaankii wax u samaysan weyday marka anigu ma ashtako waxaan wallahi waxoogay mushkila ay haysato miisaankii iyo ayaanan maaragtay waxa iga sii ahaayo marka ma dhammaynay markii buu telefoon diro yidhi yaa jooga meeshaasoo hebel baa layidhi u yara jibu kana soo qabta wallaahi ninkii iyo ordaya ayaa la keenay cabeeskii soo galay subxaana allah markuu i arkay ila wuu isgaranayna ani isaga taxaddi baa naga dhacay markuu i arkaanu ninkan weliba ninkan yacni ixtiraam uu ixtiraamayo kursiga shaqada ma fadhiisanin kursi iga soo horjeeduu fadhiistay markaasaa buskudkii iyo shaahii wixii na hor yaalla yani madaxda sare unbaasaa loo yaalla mugti markuu arkay ninkii waa iska jareeyey waa gariyey isagii oo dhan wallahi sheekh kaf ayo saacat albeh saacat albeh ber saacat albeh maxaa jira markaasuu yuri war gabgabta joojiye ninkan maxaa waraaqiis ugu dhammay wey leish maa khallasta hada albaraka ya akhi markaasuu wuxuu yani wuu is daba maray isagoo dhan wuxuu haddaan dhammaynaya isi haddaan dhammaynaya isi markaasuu baasaboorkii tigirkii u dhibo yiro orodo tago karaatiintiisii kutubtiisi u soo xare boarding baskii u diyaaradda ku fuuli lahaana inkeen hadda markaas weliba canaan dhagta kala raacay uu yidhi waxaan waxba ahayn baad hormarinaysaan dadka wan wanaagsanna waa ka tegaysaan ruux subxaana allahi alcaiim wallahi inaana racin meeshaa iska fadhiyey uu tegay isagaa karaatiintii uu meesha ku tuuray buu intuu aaday oo uruuriyey uu diyaaraddii saaray wuxuu ii keenay baasaboorkii iyo boarding baskii markaas weliba intuu ii dhiibay ayuu ii cudur daartay uu yidhi macalish fadilta sheekh naga raali ahow waad naga warhaysaa shaqadeenna waxbaa iska badanay macalish maxaa shaqadeenna badana subxaana allah kadib laba kartoon oo xataa aan gacanta ku reebtay markaan diyaaradda sii fuulaynay ninkii wuxuu ku yidhi labadan kartoon maxaad u reebato maxaa u saari weyd waxaan waxoogay miisaankay askari buu u dhiibay wuxuu yidhi ninkan lama fatashi karo kow ninkan diyaaradda saar albaabada dadka lagu fatasho lama fatashi karo waa kow tan labaad kutubtan uu gacanta culayska ku wado isaga uusan qaadin kursiga diyaaradda markuu fadhiisto la fuul diyaaradda markuu fadhiisto waa agdhig ka soo tag waa isoo wadacay oo ninkii madaxda ahayo kuwa marka waxaan xusuustaa soomaalidii markii hore fadhiisatay meesha ee diyaaradda sii raacaysay qaar baa marka waxay leeyihiin ninkaan wasiir miya wasiir awqaaf miya waxaasay leeyihin wasiirka wasiir dambe ducada iska furayd ilaahay baa iska keen ajiib marka qisada noocaas markaan ka sheekaynayo ani taskiyata nafsi iguma jirto wallaahi alcaiim anigu shaksiyan inta meesha fadhida inaan idinku liita ayaan yaqiinsanahay anaa tacbaan maa cindii shay laakiin waxaan jeclahay kulligeen inaan calaaqa la yeelano rabbigeen haddaan rabbigeen calaaqa la yeelano oo ilaahay jeclaano oo ku xidhanno oo saacad kasta dikrigiisa aanu laasimno ilaahay umurteenna waa nasaaleya wax naga halaabayaana ma jiro khusuusan mawduuca ah ku saabsan dikriga iyo mudaawamadiisa la daa'imayo fii hadihi albilaad wadamadan waa wadamo qaflaa oo dadka diinta ilaahay ka fog yihiin oo ilaahay la iloobay oo dhulkii iyo geedihii iyo buurihii iyo waxa dhan baa wada ooyaya waxay rabaan dad ilaahay dushooda ku xushay rabaan idinka ilaahay baa idin keenay meeshaan idin keenay dikrigiisa badiya